أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada jimcaha qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah arrin kashifaad ah oo lagu sheegay dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay askareysay xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaasina qorshe halis ah ay la damacsan tahay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa askareysay xubna isugu jira kuwa ka soo goostay iyo qaar is soo dhiibay oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab sida uu shaaca ka qaaday taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka Cabdisalaam Guuleed dhalinyaradan is soo dhiibtay ayaa aad u tababaran isla markaasina xaq jirin Shabaab aha ayaa iminka si toos ah ugu soo biiray ciidamada isla markaasina meelo kala duwan loo kala shaandheeyay Mr. Guuleed oo ka dhawaajiyay in xubnahaasi loo sameeyay hoggaan ayaa wuxuu daaha ka rogay in taliyahooda la siiyay baasaboor diblomaasi ahay isla markaasina adduunka meesha uu rabo uu ka aadi karo sida laga soo xigtay sargaalkan ka hor inta aan lagu biirin ciidamada Soomaaliya waxaa xubnahaasi ay muddo badan ku jireen xarunta dhaqan celinta ee maleeshiyaadka ee ku taala magaalada Muqdisho waxaa intaas loo xaqiijinayaa in uu aamino haddii loo baahdo in uu waddanka bixin karo uusan u aaba yeeli karin maadaama uu isleeyahay haddii aad wax samaysid waa lagu qabanayaa waa lagu dilayaa oo waa lagu maxkamadeynayaa wax buu xeerinayaa ayuu yiri Guuleed ayaa intaasi ku daray waxay ku tusinaysaa qaabka ay dhalinyaradani u dhiirigelinayaan oo ay u marin habaabinayaan uguna adeegsanayaan hankii dowladnimada Soomaaliyeed ayuu ku sheegay wareysi uu siiyay warbaahinta Noolaato hadalka Guuleed taliye ku xigeenkii hore ee NISA ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii maamulka muddexileedkiisa dastuuriga ah uu dhamaaday ee farmaajo uu hoggaaminayo oo gobolka Gado ku daabulaya askar la sheegay in badankood ay ahaayeen xubno hore oo ka tirsan maleeshiyaadka ku jira liiska argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab ma ahan markii ugu horeysay oo xubno Al-Shabaab hore ahaa ay askareysa dowladda Soomaaliya saraakiisha hay'adaha muqaabaraadka NISA iyo booliska gaarka ay armacad ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin gabi ahaantoodba askar hore u ahaa jirta ururka Al-Shabaab sida la og yahay taliyaha harmacad waxa uu ahaa jiray nin u dagaalama ururka Al-Shabaab isla markaasina harmacad ayuu hoggaamiyaa dhalinyaro badan ayaa ka soo baxda ururka Al-Shabaab oo weliba tababar caalami ah haysta ciidamada ayaa si toos ah ugu biiran NISA ayaa si toos ah u qaadata sirdoonka qaranka sidoo kale militariga ayaa lagu dara taasina waxaa sabab u ah ayaa la leeyahay Fahad Yaasin oo ah awoodda dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale wasiirkii dambiilaha ahaa iyo Fahad Yaasin oo ka soo degay magaalada Muqdisho xogaan helna ayaa sheegaysa in wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya laga soo dejiyay garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho ilo wareedii loo kulsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Janan uu la socday taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasin waxayna ku yimaadeen diyaarad gaar ah oo ay ka soo qaateen degmada Doolaway gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho ku soo laabanaya sanad iyo laba bilood kadib markii uu magaalada sida la sheegay ka baxsaday dabayaaqadii bishii Janaayo ee 2020ka Cabdirashiid Jan ayaa markaas dawladda ay ugu yeertay dambiilo qaran waxayna amartay in la soo qabto hase yeeshee wuxuu hadda Muqdisho ku soo noqonayaa ayada oo dhammaan dambiyadii loo haystay daaqada laga tuuray isla markaasina saaxiibo iyo xulufo qaraabana ah ku soo laabanaya Muqdisho si kastaba ha ahaatee shalay dambiilo qaran ayuu ahaa maantana in adeerka farmaajo oo wadani ah isla markaasina nabad iyo nolol ah ayuu ku soo laabtay Muqdisho hay'adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay darrad soo saartay waxay dawladda Soomaaliya ugu dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtamto dambiyadii dagaal ee horey loogu eedeeyay isla markaasina ay cadaaladda hor keento Amnesty waxay sheegtay in qoysaskii dhibanayaasha u ahaa xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaalad inay helaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media jimcaha wanaagsan bahda calan sida meediya meel kasta oo adduunka ka joogtaan rabbi waxaan ka baryaynaa in uu dowlad caadil ah inoo keena isla markaasina dadka iyo dalka u diirinaxaysa aan qabyaalad ku dhaqmaynin isla markaasina ummadda soomaaliyeed horumar wacan gaarsiisa waad ku mahadsan tahay haddii aad intaas nala fahantay in aan qarannimo raadinayno fadlan sheer garay oo like saar si ay dad badan u arkaan muuqaalada calan sida meediya xog xasaasiya kudladda xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka oo digniin culus u diray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan kudladda xildhibaanada la baxay badbaado qaran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saaray kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho
كدلدا يا سود وي يقولها بدبادو قارن او اي شيغن اني تهي مدل او تاغن بدبادين تدلك يا ددك صوماليات يا قبشدا دورشو حر يا حلال اهي وحاور مرتيات كاس اخر يا حلبان مهد سلاد او غربيس اي تاغيهن حلبان ذا لبدا قل اي معارض كايس لمركاسنا حرانتي بشي لسو دافي لبحي كدلدا حلبان ذا بدبادو قارن حلبان ذا معارض كايا شيغي إني صحيحين هشي سايكو عدينيان موقف كودا سيدا دالك إيا دادك اللوغو بدبادين لها قطرتا كسو فود له وحينا باقو درين دادك سوماليات باش عالم كايا هاي أذها دوليغا آهي إي كالميا دولة دا فدرالك سوماليا وحي ديگنين او درين سراكيش دولة دا إي شيغين إنو محمد عبدالله فرماجو او أديكسان يو بربورين تا دالك iyo ku tumashada shuruucda dalka u taala taasina ciqaab la aan noqon doonto hadii aysan ka waantoobin ficilada lidiga ku ah dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka sida ay hadalka u dhigeen ciidamada iyo saraakiisha oo iminka farmaajo adeegsanaya ogaada birita markii uu kursiga ka tago maxkamad iyo ciqaab culus ayaad maraysaan maadaama iminka aad u adeegaysaan asiga oo sharci darro ku jooga kursiga si kastaba ha ahaatee xilibanadani kudlada badbaado qaran ayaa digniin culus u diray gudoomiy mursal oo damacsan in uu muddo kororsi xoog ah ka dhax sameeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya taasina waxay sababi doontaa in kuraasta la isla dhaco mar sharci darro hadii ku dhaqaaqan dhinaca kale AMISOM oo iska wareejisay amniga guud ee degmada Afgooye taliska AMISOM ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay amniga guud ee degmada Afgooye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib munaasabad ka dhacday degmadaasi General Shome oo ah taliye ku xigeenka ciidamada AMISOM oo khudbad ka jeediyay goobta ayaa sheegay in taliska guud ee amniga degmada Afgooye ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga wixii hadda ka dambeeya mas'uuliyadda iyaga ku wareegtay dhinaca kale taliyaha ciidamada dhulka General Maxamed Tahaliil Biixi ayaa sheegay in hore qorshaha badbaado kow loogu soo guuleystay kana mahadceliyay isbarbartaaga AMISOM ay siiyaan xoogga dalka Soomaaliya degmada Afgooye oo 30 kilometir u jirta caasimada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar dhaca falal amni darro ah dilal iyo qaraxyo kuwaasi oo weeraro toosa ku soo qaada ururka Al-Shabaab dhinaca kale Puntland oo eedeyn culus u jeedisa farmaajo iyo wasiir Jamaal Maxamed Xasan afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dibraani oo la hadlay wariyayaasha ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib rabshadihii ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag Jaamac Dibraani ayaa maamulka dibadbaxaasi ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan oo ka soo jeeda Puntland afhayeenka ayaa xusay in dibadbaxaasi ujeedkiisu u ahaa in fowdo laga bilaabo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag sida uu hadalku dhigay sidoo kale wuxuu beeniyay in ciidamada Puntland ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxaasi wuxuuna meesha ka saaray in khasaare uu ka dhashay rabshadahaasi hadalkan ayaa ku soo aadiyay kadib markii ay dawladda federaalka Soomaaliya ay si adag u cambaareysay falkaasi oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun iyadoo oo ku eedeysay ciidamada amniga Puntland inay si ula kac ah xabad ugu adeegsadeen bulshada Dhahar dagaystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid